بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها جمهوريه الصومالان مدن احمد محمد محمود سيلانيو حبناها قولها وسيريده هلكن جوغا خل ديبانده سراكيشا عيدمدا شغالها يا مدحده وزاره العافيماتك مرت شرفت كله صحافه دمانتين والد السلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته واحمد مدحوين ما انت فرحتنا إن الحرق النوع ترتي قيب تيجر جارك دق دقة هيد ورنتي هيد باهيد أقوين أو قبي مستشفى كن ماذا حوير ماشي أما إي آر كي هر حرنتي هر جر جارك دق دقة نصام الرئي وحلا رسالة كل يستقال بقول يصدق حيا كم تنكي وحنا لو قلت هلا قلي إن أو أديكتو ده تردد أنا كبرنا وقت قال الله بعثنكم وعاصمته كنولا ما انت هرجيسه الا 1 مليون با كنول وحان استعماليين ماشي لوغو تلا غلي 20 كن ان استعمالش واد غران كرتان ماركا باهيدا هوسبيتال كاني او قبي حرون غرغار دغدغه او نوع انو كلا وحان مدحوينه كاغا مهد علينيا دلالك وين intii xukuumadeenu jirtay aad u gashay in kor loo qaado adeegyada caafimaad korna loo qaado tayada dhismaha iyo qalabka isbitaalada dalkeena madaxweyne markii aad aniga xilka wasaaradda caafimaadka ii magacowday isbitaalkan markaanu shiray wasaarad ahaan waxaan ku sameynay isbeddel waxaan u aqoonsanay halku ka aha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa inuu noqdo isbitaal qaran oo u adeega dhammaanba Soomaaliland oo lagu qabto adeegyada ay dabooli kari waayeen isbitaalada gobolada waxaan go'aansanay in isbitaalkani noqdo mid bixiya adeegyada loo tago banaanka gabi ahaanba waxaan ku guuleysanay inaanu isno bismayaal badan oo aan hore u jirin waxaan soo kordhinay qalab xaddaaf ah oo casri ah waxaanu keenay dhakhaatiir aad u badan oo takhasusayaal ah oo ajnabi ah waxaanu imika ilaa hadda marayna inaanu ku guuleysano adeegyadii dibadda loo tagi jiray in aanu 100% konton halkan ku bixino iyadoo goolku yahay in بقول كيبا بقول اسبيتال كاني مالين انسا او فوغين هدي الله كدغو او دمان با بخيو ادهغيدا ددكن او باهي عافمات مدحويني اسبيتال كا هرغيسه او كليا ما صارين كما دغين مدنانه اسبيتالاد دلك او دن اياد ان كور قاداي وحاد ان اوغنahay اسبيتالاد ايميكا لاسعانود يا رجابو مشاريع دي أذو جيسي هنا كسودان بسمية شودي صدق هذا عسبتال كان يكلاس عنود أم بقى أنا له الجودة هم بقى عسبتال هذه نور السنة لحبة هاي وإنجليز كده سي كوني يسقال بقول يصدق هي كنتنكي أيام مك كان له سي كوني يسقال بقول يصدق هي كنتنكي إلا إيوه labadii kun iyo tobankii oo adigu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland noqotay wax isbeddela ama wax qabada oo isbitaalada laga qabtay may jirin oo ma jirin wax qabad dhacay intii u dhaxaysay ingiriiski iyo xukuumadda wax qabada ama wax kordhina ama wax lagu daray may jirin waad garan kartaa waa muddo ilaa 20 sano oo xukuumada kala gedisan soo mareen dalkan ama kuwi hore ah noqdaan ama kuwi Soomaaliland ka horreeyay ah noqdaan taariikhda madaxweynu ku xusi doonta dhismahan markaan soo noqdo madaxweyne baahida jirta markaan aragnay waxaan go'aansanay inaan dhisno intii aanan madaxweyne adiga ku imanin waxaan qabanay xaflad fundraising ah ama aan ku ururinno lacag markii aanu lacagta helay
ayaanu ku nimid oo wixii dhinaa aad noogu dartay waxa dawladdu bixisay dhismahan iyadoo ay ku baxday lacag ilaa 400 oo kuni 400kiiba 70 ayay dawladdu bixisay 400kiiba 70 waxa bixiyay shirkadda Telecom dawladda hoose Hargeysa ana u mahadcelinaya mayorka shirkadaha dawooyinka keena ee dalkan oo yana lacag fiican siiyay iyo shirkadda Telecom oo anaad ugu mahadnaqayo lacag $100,000 bixisay alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta waa inoo hirgashay qalabkiina wuu yaalaa shaqadiina way ku bilaabmaysaa waa emergency room dabooli kara baahida cusbitaalkan qaran waa national referral hospital wey bay wasaaraddu aqoonsatay uuna yahay maanta wuxuu helay emergency room dabooli karta baahida cusbitaalka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda wasiir Samson oo runtii gelisay waqti aad u badan nagalana shaqaysay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada tayada iyo adeegyada caafimaadka intii wasaaradda maaliyadda ay joogtayna noo ogolaatay wax alyaala wax wixii baahi ah ee aanu u gudbisano aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso ambalaasyo aad u badan oo ay Samson ku soo biirisay dalka ma aha ambalaasyo miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka ku jira waa dadaal iyadoo ay samaysay oo ay ku dadaashay markay aragtay baahida loo qabo ambalaasyo waa xil gaar oo isa saartay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ilaa 7 iyo 7 ambalaas ayay nagu caawisay oo waxaan ogahay martiqaadyadii u qoraa wasaaraddeeda inay ambalaasi ku soo yimid marka Samson aad baan madaxweyne ugu mahadnaqaynaa intii aanay maaliyadda imanna waxa weeye way ka shaqaynaysay caafimaadka waxay ku jirtay xubinka ahayd guddida caafimaadka allahu naxariistay xaajigeedu wuxuu ahaa guddoomiyihii guddida caafimaadka ilaa iyo bilowgii Samson cusbitaalkan dadka kasoo shaqeeya baahay iminkana aad bay noola shaqaysaa waan u mahadnaqayaa iminka waxay naga ogolaatay sanadkii hore oo miisaaniyadda ku jira oo aanu dhisaynaa qaybta dhalmada oo iyaduna ah qaybtii dhismihii ingiriisku sameeyey ee loogu talagalay 20,000 miisaaniyadda way naga ogolaatay iyadoo dhismayaasha la xadiday abaarta darteed haddana way naga ogolaatay meeyarka waan uga mahadnaqayaa isaga oo $100,000 ku daray halkan inuu qaybta dhalmadana iminka 20,000 inoo ballan qaaday madaxweyne intii xukuumaddu jirtay ee madaxweynaha ahayd ma aha dhismihii koowaad ee halkan ka hirgeliso waxaa dhismayaasha la sameeyey ka mid ahaa ICU-ga qaybta dadka aadka u dhiban ama koomada ku jira ama culays weyni haysto la dhigo waxay ahayd 6 sariirood oo ku jira qol yar oo ciriiriya ayaa ahayd 2015 ayaad madaxweyne dhistay qayb weyn oo international standard ah oo 20 sariirooda oo qalabkiisii u dhan yahay waxaad madaxweyne dhistay oo aad xariga nooga jirtay sanadkii hore ingiriiskii wuxuu ka tegay 30 qol oo payment wards ku la yidhaahdo ama private-ka 30 buu ka tegay 40 qol baad noogu dartay sanadkii hore oo xariga nooga jirtay oo iminka waxaanu haysanaa 70 qol buu hadda ka kooban yahay oo payment wards ka la yidhaahdo qofkii awoodaa uu lacagta iska bixiyo affordable baanu ka dhignay annagoo ka duulana siyaasadda caafimaadka
oo ku dhisan in qof wal oo muwaadini uu helo adeeg caafimaad oo uu awoodi karo $5 baanu ka qaadnaa dadka halka isbitaalada private ki ay gaarsiin $80 iyo $100 waxaan dhisnay qaybta maxaa hayda kelyaha sifeynta kelyaha oo noo dhistay qalab aad u tiro badan baad noo iibisay oo hospitaalka u iibisay CT scan casriya oo kii u dambeeya oo lacag ilaa $700,000 ku baxday baad soo iibisay ma noo iibisay madaxweyne waxaa miisaaniyadda noogu jira dhakhaatiirta ajnabiga oo fara badan oo kharashka aad madaxweyne adigu amartay in la bixiyo miisaaniyadda ku jira oo adeegyo caafimaad oo badan qabta gaadiid baanu iibinay cusbitaalka shaqaalaha gura iyo kuwa booyadaha u dhaamiya waxaa intaa barbar socday muwaadiniinteenna reer Soomaaliland shirkadaha iyo shakhsiyaadba dhismayaal ay inoo dhiseen oo ay ka mid tahay qololka meydka xafiisyada qaybta caruurta marka muwaadiniintana waa mahadnaqayaa madaxweyne hadalku ku badin maayo ammaan iyo bogaadin weyn baan kuu soo jeedinaynaa waxqabadka weyn ee wasaarad ahaan adigoo og in caafimaadku yahay muhiimadda koowaad ee muwaadinka reer Soomaaliland waxqabadka weyn caafimaadkaad gelisay intaad xilka haysay aad iyo aadban madaxweyne kugu mahadnaqayaa iminkana waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo aad kelmadaada tiraahdo.